تلان سعيد عبد الله دنيو حالي هذا الكتشيدي قروويا كوارمي مرحلة دكال قور كي صوماليا قارهان الرماه دور شوين كي لبدا كوني اللواتنكا لبدا كوني كوبي اللواتنكا سعيد عبد الله دنيا شاقين يسانكو كالصونين قدقة هاوشا ودو شاعين لغو سليي نظام كابيله 4.5 وحونا تلمامي بطلان ايسا اقبالي دونين دمان هنانك دور شوين كي صوماليا هديان لتشي لغا سماينين xubnaha guddiga ee hawsha loo dhiibay waa kuwa lagu keenay wad qaybsiga beelaha 4.5 waxaan ka digaynaa in nidaamka qabaliga ah ee laga dhigo dastuurka Puntland waxa ay meel dheer ka taagan tahay ku kalsoonaanta guddi ama hay'ada sharci dejin oo lagu saleeyay beelaha oo ah kuwa la soo xulay oo aan ahayn kuwa la doortay in maslaxada dalka loo dhiibo ayuu yiri madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deney sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay xildhibaanada labada aqal iyo golaha wasiirada Soomaaliya ee ka soo jeeda Puntland aysan ku matelin hannaanka doorashada maadaama aysan ku iman doorasho shacab balse lagu keenay xulasho madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deney oo hadalkiisa sii wata ayaa ku eedeeyay xukuumadda federaalka Soomaaliya inay ka gaabisay waxyaabo badan oo muhiim u ahaa doorashada isla markaana ay wado marin habaabin sababi karta sida uu hadalka u dhigay in dib loogu laabto halkii laga yimid marin habaabinta xukuumaddu waxay dhalin kartaa in lagu kala tago nidaamka dowladda oo aan ogahay halka uu ka yimid sidoo kale waxay dib u dhigaysaa dalka oo waxa ka dhalan kara khilaaf ay adkaan doonto in dib la isugu yimaado ayuu yiri madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deney ugu dambeyn wuxuu ku baaqay in la gaaro heshiis siyaasadeed oo ka hor inta aan la gudagelin howlaha doorashooyinka si looga hortago khilaaf hor leh ayuu yiri waxaale xasan